madaxweynaha dowlada soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada oslo kulan gaara kula qaatay wasiirka arimaha dibada dalka norway brith adi oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal wafdiga madaxweynaha jamhuuriyada soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wasiirka arimaha dibada norway la wadaagay dhinacyada amniga siyaasada iyo la dagaalanka al-shabaab sida hadalka loo dhigay dhankiisa wasiirka arimaha dibada norway prath adi ayaa dhankiisa sheegay in dowladiisu ay ballanqaadayso in soomaaliya ay ka gacansiiso dhinacyada kala duwan ee amniga siyaasadda iyo dhaqaalaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada oslow wasiirka arrimaha dibadda norway spin prit aidi kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal waa soomaaliya iyo norway ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay villa soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha oslaform ee dowlada norway iyo afrika u dhexeeya waxaana dirada lagu saaraya sanadkan arrimaha la xihiira dhinacyada amniga ee qaaradda afrika cabdqir maxmed c qkani waa bremier weled lacag ugudir saaxiibkaaga uga adeego mee kasta kubixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga bremier bank ل سوo دg مanت oo ku ماري kuنa هoرmر نoلشaad dhقالي premiar wاld